ciidamada waxaan ugu baaqayaa qalabka sida meel kasta ay joogan inay jiritaanka Puntland ilaaliyaan wada jirka Puntland iyo dhaxdhaxadnimadana ay ilaaliyaan aanay cid la safan sumad qabiilna aanay yeelan sumad qofna aanay yeelan waxa laga doonayaa inay wada ilaaliyaan qofka mucaaradka iyo kan muhaafidka sababta labadaba dastuurka uu ogol in ay mucaarad noqdaan iyo inay muhaafid kala noqdaan ma aha dadku hal meel u wada jahaysto inay khasab tahay marka ciidamada lama rabo inay la saftaan madaxweynaha oo yiraahdaan waxa laali waxa tiraahdeed ii burburi baan ku burburinaynaa madaxweynuhu dan gaar u leeyahay han siyaasadeed buu leeyahay hadaf gaar u wataa madaxweynuhu weli isaga waa loogyahay dalkan isaga weli madaxweyne ka laakiin siiqadii madaxweynaha uu ku sii ahaan lahaa waxaad moodaa inay si qaldan u sii socoto oo waqtigeeda sii gabagaboobayo isagaan xal gaarin marka ciidamadana waxaan leenahay dadka shacabka u tura idinkoo siciid cabdullaahi aan joogin baad ciidamo ahaydeen oo saraakiil ahaydeen isagoo tegayna waad noqon doontaan insha allah marka inaad ku xisaabtataan baa larabaa arrinta waxaan dirsanahay maalinta waxa idaacadaha ka hadlay ciidamada duufaan ee gobolka nagaal ka tirsanaa haddana ciidamada ssc ka tirsan awna gobolka nagaal ka aanba baxay ma fiicna ciidamadu inay ku milmaan siyaasadaha laakiin waxaa sababaya markii madaxweynuhu ku soo daabulo ciidan garoowe oo caruurtoodii ay kaga tageen oo ilmahoodii joogo oo hoyooyinkoodii aabayaashood joogaan oo ay nabadgelyo bideen oo ay kaga tageen oo ay difaaca dalka ay aadeen oo ay guumaysi iyo joogaan iyo muqdhabkeen iyo wixii la mid ah in madaxweynihii guriga ay nabadgelyada ilmahooda uga tageen oo ciidan ku soo daabuliyay taasaa keenaysa inay hadlaan saas daraaddeed waxaan leeyahay waxaan dareemayaa dad madaxweynuhu diray oo abdeedgareeyey inay jiraan oo tegaya oo hadda aadaya ciidamada ciidamada hala nabadgelyaan leh madaxweyne dadka aad u diraysay ciidamada oo darafkaaga oo shaqada kugu haya ha nabadgeliyaan ciidamada ciidamadaasi difaac bay ku jiraan dagaal bay galeen meel fiican bay hadda ka joogaan ciidamada ssc bay ka mid yihiin walaalahoodaasi difaac kula jiraan waxay matalayaan ummadda reer Puntland way ku mahadsan yihiin shaqadii qabteen waa ku garab taagannahay nabadgeli ciidamada cid ha u dirin oo siyaasad ha gelin oo adigu danahaaga ka dhex arkin ciidamadii shalay hadlay waa in loo tagaayo la toojar gareeyaa laga hadal siyaayaa dowladda taageeraan ciidamadan dowladda meesha ma geysan dowladina hubka ay haystaan ma iibin waxaa iibsaday oo meesha geystay waa qabiil qabiilkiibaa meesha geeyey waxay ugu hiilinayaan walaalahood iyo deegaankooda sidii bay ugu joogaan ha u dirin cid ha u dirin waan ognahay cid baad u diraysaa waxaa tiri u tago waxa ay ku hadleen wax ka duwan ha ka soo hadleen oo soo toojar gareeyey ma suurtoobi ka dhaarintaas ciidankan waa ciidan qabiil hubkooda iyo iyaguba waxay u joogaaneen meesha bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.4 gees airtime xidig 2400 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku haleyn karo.